guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha baanka Cali Ibraahim Maxamed Baqdaadi. Kulankan oo warbaahintu dib u joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warfadiyanka u faahfaahiyay xubin kamid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaynu joognaa xafiiskii guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka inta uu fasax yahay. Waxaanu xafiiska kula kulanay guddoomiyihii bangiga muddo halkan la isku wareystay, warbixin ful ah buu na siiyey, xildhibaanaduna su-aalay wada weydiiyeen. Wax alaalayo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafiyey wax warana aanu nagala hadhin. Guddoomiyaha baanka Soomaaliland ayaa isaguna faahfaahiyay ujeedka kulankani. Waxaanu sheegay in guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ay su-aalo ka weydiiyeen habka iyo hanaanka uu shaqeeyo baanka Soomaaliland. Xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay, waxyaabaanu ka hadalay ee ugu waaweynaa waxa weyn tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishada oo dadka qaar yidhaahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waynu ka jawaabnay, waxaanu siinay daraasad aanu samaynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019 oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishada iyo qiimaha doolarka ay hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxa kale oo ay guddigu naga wareystay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, misal sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Soomaaliland oo kor kacay 120% laga soo bilaabo April 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu maraya 4.5% sicir bararka ka jira Soomaaliland marka gobollada kale la eega iyo wadamada inagu xeeran, masala Uganda oo qura inaga hooseysa oo ah 3.6%, Ethiopia waxa laga keenay waxa weyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%, waa bishii December 2019. Halka waxa ka muuqata inay Soomaaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto wadamada Afrikaanka ayaan ugu xiran. Cabashooyinkii fara badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba iminka. Marka arrimahaas aanu iska wareysanay guddida golaha joogtada ah, su-aalo badanna wayna weydiiyeen aan ugu jawaabnay, si fiican waan ugu dhammaaday alxamdulilah. Annagaa balownay 2018 ka horaantiisii baanka dhexe, waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaarkooda markuu akoontka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo saadka ama iyo dahab ay wax ka iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaarinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 shaqaalaha oo kuyuu u gala dee mushaarka marka bishu dhammaato, inaanu u fududeyno iyagana aanu xisaab uga fura baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan saad ama dahab. Waxaa kaloo iguna naga codsaday hay-adda shaqaalaha, markaas labadaas baanu iminka u sameynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu sameyno marka aanu chance u helno. Iminka waxaanu ka horeysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku u yaryahay. Marka waa wax annagu aanu sameynay baanka dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu iska kaashanay xagga IT-ga ama technology-ga, heshiis lamaanaan gelin. Laakiinse waxaan la galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino, oo taasaanu iyaguna heshiis kula galay. Laakiinse fikradda waxaa iska lahaa baanka dhexe jumlada Soomaaliya. Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawir qaada sare Xamse Dabaare, telefishinka caalamiga ah ee Star TV, Hargeysa.